si weyn loo agaasimayo caawa waxay ka socotaa beerta xurriyadda oo ka soo horjeeda xafiiska ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Qeyre. Xafladdan oo si weyn loo agaasimayo waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre, siyaasiyiin, saraakiil iyo qaybaha kala gedisan ee bulshada. Xafladdan ayaa looga gol leeyahay sidii loo qabanqaabi lahaa xafladda lixdan jirsatay ee ka soo wareegtay markuu xornimada la qaaday, taa oo ka kala dhici doonto dhammaan gobollada dalka. Xafladdan oo ka duwanaa duntatii hore maadaama ay lixdan jirsatay maalinta Soomaaliya xornimada ilaa xilliga intay xornimada ay haystaan. Xafladdan ayaa looga gol leeyahay in la soo bandhigo sidii loo qaban lahaa xaflad ka duwan xafladihii hore. Ra-iisul wasaaraha, siyaasiyiinta, saraakiisha sarsare ayaa caawa lagu casuumay beerta xurriyadda, iyadoo casuumaddan ay ka qayb galeen saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka booliiska, militariga, ciidanka cirka, ciidanka badda, kuwaas oo doonayo inay ka qayb ahaadaan xafladda la qabanqaabinayo. Waxaa sidoo kale jooga haweenka gobolka Banaadir oo ka kala yimid 17 degmo, kuwaas oo ay ka mid yihiin haween si caana looga yaqaano magaalada Muqdisho, qaybaheeda kala duwana ahna haween si weyn ugu ololeeya arrimaha dowladda federaalka Soomaaliya. Xafladdan oo wasiirada jooga iyo ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Qeyre ayaa noqonaysa xaflad ka duwanaa doonta xafladihii hore. Xafladdan oo caawa casha sharaftan ayaa looga gol leeyahay sidii loogu gogol xaari lahaa xafladda 26 Juun iyo 1 Luulyo oo ka duwanaa doonta ku weeraro, waxaana ka mid ah wasiirada, wasiirka dhallinyarada isboortiga guddiga ku jirto, iyo wasiirka maaliyadda, iyo wasiirka warfaafinta, iyo wasiirka arrimaha gudaha, iyo wasiiro badan oo ayaa ka qayb galay xafladdaasi oo loogu talagalay in lagu soo bandhigo sanad guuradaas.